arinta tanaasulku waxay ku imaaday horaantii adiga muddo 3 bilood laga jooga baaq nabadeed socday uqaal waxgarad iyo culimo ayaa arintan dalka dhex socday iyo shacabka in iska qabsigan siyaasadeed xal loo helo oo iska qabsigana soo dhamaado soo afjarma marka ugu dambeyntii anako og in shacabkeena sharafta leh ceeldaas ayagoo abaar ka soo baxeen u nuglaadeen dhaqaale xumada wadanka ka jirta barakacyaal ay ku noqdeen countiyar kala oo haddana loolanka adkaay laga soo baxay oo liis calool cunay waxaan doorbidnay arintan in nabad laga keeno baaqa ugu dambeyn waxaas ka soo baxay suldaankeena sharafta leh iyo uqaashiisa oo codsaday in arintan iska qabsiga siyaasadeed oo daba dheeraaday la soo afjara anagana anigoo siyaasiga ahaana waa ka dhaga adkaan waaye inkastoon ogahay loolankii adkaa oo la soo galay shacabka iyo taageerana dhibaato badan ay ka soo gaartay sababaha aan u aqbalay baaqaas nabadeed ee tanaasulkana ay tahay inay shacabka loo turo shacabkii haddaa iska qabsigana dheeraaday waxaa ku dhacday inay adeega asaasiga hataa ay waayaan maadaama meesha iska qabsi siyaasadeed ay ka jirta ayagana dhibaatooyin fara badan ay ku dhacday tacliinta caafimaadka iyo adeega asaasigana ay cariiri ka gashay arintan iska qabsigan daba dheeraatina ay u horseedi karta inayba dadkii ay aad iskugu xumaadaan oo hataa colaad horseeda tii aan doorbidnay inaan tanaasul aan ka xigna madax meel ka sareyso la salax malaha suldaankeeni sharafta lahaay handaad imaaday Nairobi asigii odayaashiisa baaqi waan ku aqbalnay inaan tanaasulo on arintan maxkamadda aan ka soo reebo iska qabsi daba dheeraaday shacabka dan mu aha waan ogahay qalbigooda waa dheeraaday arintan tanaasulkana qaarkood way ku adkaatay inay aqbalaan laakiin waxaan leenahay shacabkeena sharafta badan arintan tanaasulka waa indan waan ognahay qalbigiina waa dheeraaday waa lees calool cunay dadka walaalo ah markii arinta heerkan gaartana calool cunkan faraha badan waxaa dhaliyaa inay xawaalo badiyaan ay xoolo beelaan annagana ma doonayni arin siyaasadeed inay shacabka ay isku xumaadaan oo heer colaadeed hata ay gaarta markaan baaqaan u diraya shacabkeena sharafta badan waxaa waaye inay nala gartaan inay dartood aan u tanaasulnay oo iska qabsiga siyaasadeed aan u dhamayn